imtixaanka shahaadiga fasalada 8-aad ayaa maanta si guud looga fariistay dowlad deegaanka Soomaalida. Ardayda sanadkan u fariisatay imtixaanaadka ayaa tiradoodu dhantahay 530 arday, halka 6727 arday ee magaalada Jigjiga uga fariisteen imtixaanka. Ardayda u fariisatay sanadkan imtixaanaadka shahaadiga waxa ku jira maxaabiis ku xiran xabsiga dhexe ee dhaqan celinta ee magaalada Jigjiga. Madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahin Cismaan Faarax oo dhaafray imtixaanaadka fasalada 8-aad ayaa dhammaan ardayda u fariisatay imtixaanaadka kula dardaarmay in ay si degan imtixaanka uga shaqeeyaan iskana ilaaliyaan qishka. Waxaanu sidoo kale fariin u diray xarumaha degmooyinka iyo maamulada magaalooyinka deegaanka Soomaalida in ay ilaaliyaan nidaamka imtixaanka kana fogaadaan qishka. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121